السلام عليكم وسلامتي دمات ميل الباتشوكتان كسو دواد كانالكا برنامج كينا ماتا ميتك دوان برنامج شدي هوري وحونا كساب سيه ميتك مدع عيارة هدوني دوغو عانسان وعيارتا تشيستا ما إسكاكادا وحانا موقالكن كوباني دين كلو وداقيا حوغب بادن او كساب سان عيارتا فلن هديت كل سبتاي كانالكا مكسو مالي ميليا ما اي تايمر كوكوه الرئيسي سابسكرايب لها نغو صابير جنبال الكنا فرسي عدولة سواتيد موقالة دنبي مهد سيني ciyaartan chess ama iskaakada ay dad badan isugu gudiyo qaaniin waxaan laga yaabaa inay jiraan dad badan oo aan aqoon waxa ay tahay waxa ay tarto ama sida loo ciyaaro waxaan go'aansaday inaan muqaal ka sameeyo kadib markaan arkay inay jiraan dad badan oo daneynaya inay wax ka ogaadaan ciyaartan waxaan qaybta hore ee muqaalka idin kula wadaagayaa chess waxa ay tahay taariikhdeeda iyo halka ay ka soo bilaabantay qaybta labaadna faa'iidooyinka ay leedahay iyo waxa ay culimadu ka qabaan ciyaaristeeda qaybta u dambeysana qaabka ay u shaqeyso ama sida loo ciyaaro shuruudaha iyo xeerarkeeda oo kooban hadii aan ku horeyno qaybta ko waxa ay tahay ciyaartan iyo taariikhdeeda chesstu waa ciyaar ku saleysan xeelad dagaal oo loo sameeyay si hanaan sare ah waxaana ciyaari kara halkii mar laba qof oo kaliya waxaana lagu ciyaaraa boardkan ama saxaaradan leh 64 god chesstu waa ciyaar daaweyn waxaana la sheegay inay soo bilaabantay bilowgii qarnigii 6aad iyadoo ka soo bilaabantay waqooyi galbeed dalka hindiya xilliyadii ay ka talinaysay boqortooyadii gupta waxaana markaa loo yaqaanay chaturanga oo luqadii sanskritka la micna ahayd afarta qaybood ee ciidanka oo kala ahaa ciidamada lugta fardoolay maroodiyo iyo gaadhi faras waxayna hadda u taagan yihiin isuna dhalan rogeen bonus oo ah ciidamada lugta knight oo ah fardooleydii bishop oo ah maroodiyadii iyo rook oo ahaa gaadhi faras balse loo beddelay qalcad intaa kadib ciyaartii waxay gaadhay oo ku faaftay beershiya iyadoo uga timid dhanka hindiya kadib beershiya waxaa qabsaday muslimiintii carabta waxaana chesstii qaatay muslimiintii waxayna ula bixeen magaca shadranji oo laga soo mingooriyay magacii hore ee ahaa chaturanga waxay ciyaartii ku faaftay bariga dhexe ilaa ay ka gaadhay qaybta koonfureed ee qaaradda yurub sida waddamada spain portugal iyo griiga waxayna ciyaartii chesstu gaadhay qarnigii 9aad galbeedka yurub ilaa rashiya sida ayayna dunida ugu faaftay ciyaartani markii hore waxay ahayd 4 qaybood ee ciidanka waa la horumariyey waxaana lagu soo daray boqor muddo kadibna waxaa lagu soo daray boqorad waxay ahayd qarnigii 15aad markii ay bilaabantay chesstan casriga ahi waxaa laga bedelay wax badan waxaana lagu soo kordhiyey xeerar cusub sida dhaqdhaqaaqa ay samayn karaan bishabta iyo boqoradu waxay intaa kadib ciyaartii chesstu noqotay mid caalami ah waxaana soo baxay dad badan oo u leh khibrad dalka Mareykanka waxaa laga bilaabay tartamada ciyaarta chesta sanadii 1849kii sanadii 1811kiina waxaa la bilaabay tartamada caalamiga waxaa lagu soo kordhiyey saacadda jangoysa daqiiqadaha la ciyaarayo sanadii 1866kii waxaana horyaalkii ugu horreeyay ee caalamiga la qabtay sanadii 1886kii muddo kadibna waxaa la sameeyey ururka caalamiga ee fade kaasoo ka shaqeeya arrimaha chesta sida tartamada caalamiga waxaana sanad walba la qabtaa tartamo ay ka qayb galaan dadyo badan oo ka kala socda wadamada dunida tartankii la qabtay sanadkii hore 2019 waxaa ka qayb galay 128 ciyaaryahan oo ka socday in ku dhow 50 dal waxaa lagu qabtay dalka Raashiya qaaradda Afrika waxaa ka qayb galay 5 dal waxayna kala ahaayeen Algeria, Nigeria, Masar, Madagascar iyo Guinea waxaana ku guuleystay ninkan dhalinyarada ee lagu magacaabo Grand Master Timur Rajabov oo ka socday dalka Azerbaijan qaybta labaad hadii aynu gudubno cilmi baarisada badan oo la sameeyay waxaa la ogaaday in ciyaartani faa'iidooyin badan u leedahay maskaxda qofka waxay kor u qaadaa IQ-ga ama garaadka qofka maadaama ay tahay ciyaar aad u baahan tahay inaad caqli kaashato si aad u guuleysato waxay ku baraysaa sida si habboon loogu fekero loona xaliyo mushkiladaha waxay qofka bartaa u fiirsashada iyo hubsiimada waxay qofka ka dhigtaa mid wax qorsheeya oo leh aragti fog waxay qofka bartaa sida loo guuleysto guuldarradana loo aqbalo waxay kaloo ku tusaysaa natiijooyinka ka dhalan kara ficilada aad samayso sababtoo ah mararka qaar waxaa lagaga guuleysan karaa hal khalad oo aad gasho taasina waxay keenaysaa inaad si qoto dheer u fekerto tallaabo kasta oo aad qaadaysana si deggan uga fiirsato maadaama la ogaaday in ciyaartani faa'iidooyin badan u leedahay maskaxda aadamaha waxay iskoolo badan go'aansadeen inay ardaydooda baraan waxaana dunida ka jira iskoolo badan oo lagu barto ciyaartan chesta haddaba ciyaartan in la ciyaara ma banaan tahay maxaase laga yidhi dadka badankooda waxay dhahaan wax kasta waqtiga kaa luminaya waa xaaraan balse taasi sax ma aha badanaa waxaa laga yaabaa inay dhalinyaradu isugu yimaadaan meheradaha waqti badanna ku lumiyaan sheeko ama wax lamida dadka qaarna waxaa laga yaabaa inay waqtigooda ku lumiyaan social media sida facebook youtube ama whatsapp halka qaybo kale waqtigooda ay ku lumiyaan xaflado dalxiis ama ciyaaro waxaasoo dhan waa waxyaabo waqtiga luminaya balse maaha xaaraan shaygu badanaa sida ay culimo badani qabaan waxa uu xaaraan yahay ama uusan bannaanayn marka ay ku jiraan waxyaaba diinta ka hor imaanaya ama ku dhaafinaya oo ka hor istaagaya waajibaadka ku saaran sida cibaadada alleh daryeelka waalidka xaaskiiyo carruurta shaqada waxbarashada haddii uusan intaa ka hor imaanayn khamaarna uusan ku jirin inaad samaysaa waqtiyada aad firaaqada haysataa way bannaan tahay waxayna culimo badani sheegeen inay chesstu bannaan tahay maadaama ay faa'iido u leedahay maskaxda qofkana ka dhigayso mid fekera oo wax qorsheeya haddiiba aysan ka hor istaagayn cibaadada alleh uusanna ku jirin khamaar waxay kaloo sheegeen
sheegaa naydka ama faraska maadaama uu egyahay sanam in madaxa laga duubo ama laga jebiyo markaa gebi ahaanba way bannaan tahay haddii aynu ka gudubno midda una nimaadno qaybta u dambaysa mawduuca chesstu waxaa lagu ciyaaraa boordkan ama sixaaraddan leh 64 god godadkani waxay leeyihiin laba midab 32 waa madow 32 waa cadaan waxay kaloo noqon karaan midabo kale waxaa lagu dheelaa 32 xool 16 madow iyo 16 cadaana waxaana labada qof ciyaaraya mid walba leeyahay 16 isku midab ah 16 walbaana waxay ka kooban yihiin 8 bonus ama askar ah 2 ruug 2 faras 2 bishab boqorad iyo boqor haddii aan sii dhexgalo ciyaarta 16 xool ee madow iyo 16 caadi waxay godadka u wada degaan si isku mid ah haddii aan sii dhexgalo ciyaarta waan idin tusiyaa godadka ay kala degaan waxa u horeeya ruugta waxayna degtaa labada gees haddii cadaan tahay iyo haddii ay madow tahayba waxay kala degaan labada gees sidaan hore idin sheegayba xooluhu haddii ay madow yihiin iyo haddii cadaan yihiinba waxay u degaan godadka si isku mid ah waxa ku xiga ruugta waa faraska wuxuuna degaa godka ku xiga ruugta farasku waxaa ku sii xigta bishabta waxay degtaa godka ku xiga faraska sidaad u jeedaanba qaybahani waa labo waa laba bishab oo cadaana laba bishab oo madowa laba faras oo cadaana laba faras oo madowa laba ruug oo cadaana laba ruug oo madowa waxaynoo haray hadda waa laba god labadaa god godka hore ee cadaanka waxaa degaysa boqoradda godkaas ayayna degtaa toos ayayna isugu wada beegan yihiin laba kasta waxaa ku sii xiga oynoo haray waa labada boqor boqorkii madowa iyo boqorkii cadaa sidaa isku midka ayayna u wada degayaan waxaynoo haray waa askartii askartu ama bonusku waxay iyaguna degaan laynka ka horeeya iyagoo 8 ah 8 madow iyo 8 cadaana sidaa ayayna u kala degaan shaxanka haddii aan idin tusiyo qaabka ay dhaqaaqa u sameeyaan ama sida ay u guuraan waxa u horeeya oo badana la raraa waa bonuska bonusku marka u horeeya waxay guuri karaan hal god waxay kaloo guuri karaan laba god haddii aad hal god hore u guurtid wixii ka dambeeya waa inaad hal god hore u sii guurtaa uun balse marka u horeysa waxaad haysataa fursad aad laba god ku guuri kartid haddii aad labada god guurtid wixii ka dambeeya hal god uunbaad hore u soconaysaa dhinac uma leexan kartid marnaba waxaad awood u leedahay inaad hore u socotid uun haddii aan idin sii tusiyo qaabka ay bonusku wax u dilaan bonusku waxay wax u dilaan qaab gees ah sidaad u jeedaanba labada gees waxaa ka taagan laba bon oo madow ah labadaa bon way dili karaan kii aad dooratidba waa dili kartaa waxaad kaloo dili kartaa xoolo kasta ama xool kasta oo ku soo beegma labadaada gees waa dili kartaa ifan xitaa haddii ay boqoradda tahay waa dili kartaa waxaad ogaataan bonusku haddii ay madow yihiin iyo haddii ay cadaan yihiinba inay isku xeer yihiin marka u horeeya laba god ayay guuri karaan wixii ka dambeeya hal god ayay hore u socon karaan geeskees ayay wax u dili karaan dibna uma noqon karaan haddii aynu gudubno qaybaha kale waa aynu ka bilowno ruugta ruugtu geeska ayay degtaa waxayna u guuri kartaa ama wax u dili kartaa 4 jiho waqooyi bari galbeed koonfur 4 jiho ayay u guuri kartaa wax u dili kartaa haddii la qabtana u baxsan kartaa waxaana ugu xiga naydka ama faraska farasku marka uu godka yaalo wuxuu guuri karaa godadka cagaarka wuxuuna mar walba u guuraa qaabka esha oo kale haddiiba aan dhexda keeno sida u jeedaan waxaa ku wareegsan godad cagaara waxa u guuri karaa 8 jiho isagoo u guuraya qaabka esha oo kale sida aad uga jeedaan fallaadhaha jaallaha ah wuxuu kaloo naydku ama farasku awood u leeyahay inuu ka dulboodo xool kale si aad u jeedaanba markii hore wuxuu deganaa godka ku xiga ruugta wuxuuna soo degay godka waxaana sababaysa maadaama uu qaabka esha oo kale u wareegayo ayuu awood u yeelanayaa inuu isagu xoolaha kale ka dulboodo waana xoolka keliya ee xoolaha kale ka dulboodi kara waxayna ugu xigtaa bishabtu markay godka taalo waxay u guuri kartaa godadka cagaarka haddiiba aan dhexda keeno bishabtu waxay u guuri kartaa 4 jiho oo geesgees ah waxayna wax u dili kartaa ama ay dili kartaa wax kasta oo soo fuula leemankeeda geesgeeska waxayna ugu xigtaa waa boqoradda boqoradduna waxay u guuri kartaa ama ay wax u dili kartaa marka u horeysa ay godka taalo jihooyinka cagaarka haddiiba aan dhexda keeno boqoraddu waxay u guuri kartaa 8 jiho 4 jiho ee waaweynaa iyo 4 yaryara waxayna isku darsataa awooddii ay lahayd ruugtu iyo awooddii bishabta ruugtu marka hore waatay ay u guuraysay 4 jiho bishabtuna waatay u guuraysay 4 jiho ee geesgeeska marka waxay isku dirsatay awooddii ruugta iyo bishabta sidaana waxay ku noqonaysaa xoolka ugu awoodda badan shaxanka chesta waxayna ugu sii xigaa waa boqorka boqorku wuxuu u guuri karaa ama wuxuu dili karaa jiha kasta hal god haddii aan usii gudbo xeerarka kale ee chesta idina tusiyo qaababka ay isku weeraraan tusaale ahaan hadda boqoradda madow waxay toos ugu beegan tahay boqorka waxayna sidaa ku haysaa boqorka maadaama aysan jirin wax kaga horbeegan marka waxaad haysataa laba ofshan waxaad kusoo horbeegi kartaa mid ka mid a xoolahaaga sida bishabta waxaad kaloo kusoo horbeegi kartaa faraskaaga waxaa laga yaabaa haddana in dhan kale lagaa soo weeraro marka waxaad eegaysaa dhanka kale xoolaha yaalla in ay kusoo horbeegi karaan ama ay badbaadin karaan marka hadda tusaale ahaan dhanka xoolaha yaalla waxaa ku beegmaya toos aan ugu beegi karaa hadda boqoradda waxaan kaloo ku beegi karaa bishabta waxaan kaloo ku beegi karaa farasta aday kuu taallaa middii aad ku beegaysid marba middii kuu fiican waxaad kaloo samayn kartaa in aad godkaba oo god kale amaana u rarid haddii baan intaa kasii gudbo xoolahana horey u kala saaro idina tuso qaababka ay xooluhu isku ilaaliyaan sidaa u jeedaanba boqoradda madow waxa ay toos ugu beegan tahay u haysaa boonka boonka way dili kartaa boqoraddu balse waxaa ilaaliya boonka ka hooseeya maadaama ay bonusku geeskeesa u dilaan waxaa kaloo sii ilaashata boqoradda maadaama iyaduna laynkeeda toos ugu beegan
tahay. Waxaa kaloo sii ilaashta faraska, faraskuna wuu ilaaliyaa maadaama uu isna qaabka isha oo kale wax u dilo. Marka qaababkaasoo kale ayay isku ilaaliyaan xooluhu. Haddii aan tusaale labaad idinka sii siiyo si aad aad ugu sii fahantaan, bishabtu markii ay geeska taallo waxay haysaa faraska sida aad uga jeedaanba, maadaama ay geesgees wax u disho. Faraska way dili kartaa, balse faraska waxaa ilaashta boonka ka hooseeya maadaama uu boonku geesgees u dilo. Waxaa kaloo ilaashata boqoradda. Tusaale kale, bishabtimada waxay toos ugu beegan tahay boonka caad. Way dili kartaa, balse waxaad ogaataa inay jiraan xoolo kale oo ilaashanaya sida ruugta oo toos ugu beegan bishabta oo geesgees wax u disha, iyo faraska oo isna qaabka isha oo kale wax u dila. Marka inay disho kuma degdegaysa marnaba. Haddii aan idin sii tusiyo faa'iidooyinka kale ay leeyihiin boonisku ama askartu, boonisku markii uu godka yaalo wuxuu wax u dili karaa ama dili karaa wax kasta oo soo kora labada god ee geesaha ah, labada god ee cagaarka. Tusaale ahaan, farasku wuxuu soo degi karaa labada god maadaama uu qaabka isha oo kale u guuro, balse hadda kuma soo degdegayo maadaama ay caqabad ku tahay boonkaasi uu caqabad ku yahay. Marka waa inuu ka wareegaa uu degaa godka ka horeeya boqoradda. Haddaba, si meesha looga saaro boonka caqabadda ku noqday faraska, waa in hal god hore loogu raraa boniska madowga. Tusaale ahaan, boonka madowga marka hore loo soo raro boonka cadi wuu dili karaa, balse waxaad ogataa weli inay ilaashanayaan bishabta, faraska iyo ruugta waa inay boonka madow ilaalinayaan. Boonka cadi isaga ma la ilaalinayaa, hawa la ilaalinayaa isagana waxaa ilaashanaysa bishabta cad. Tusaale ahaan, boonkii caddaa bishabtii madoobeyd ayaa dishay, waxaa toos ay isugu beegmayaan. Hadda bishabtii caddayd iyo bishabtii madoobeyd ayaa toos isugu beegmaya. Bishabta madow waxay awood u leedahay inay disho bishabta cad. Way dili kartaa, balse waxaad ogaataa inay ilaalinayaan boqorka iyo ruugtu. Tusaale ahaan, wayba dishayba, waxaa markiiba u jawaabaya ruugta ama waxaa u jawaabaya boqorka. Kii aad ugu jawaabaysidba adiga ayaa ikhtiyaaru leh. Bonusku markii ay horey u socdaan waxay tegi karaan, ugu dambeyn leenka ayay tegayaan. Leenka marka aad tegtid horey uma socon kartid, oo waxaa kaa xidhay waa faraska. Leenka midigta ah ama geeska midigta ahna ma geli kartid, oo waxaa ma yaalin aad dishid. Leenka bidixda ayaa waxaa yaala ruugta. Ruugta waa dili kartaa. Tusaale ahaan, ruugta hadda wuu bedelay. Ruugta marka aad dishid waxaa noqon kartaa mid ka mid a xoolaha leenka yaala, ama xoolo kasta oo boon ahay marka uu leenka u sarreeya gaaro wuxuu noqonayaa hadba kii aad adigu dooratid, faras, ruug, bisha, boqorad, kii aad doontid ayaad ka dhigi kartaa. Marka badanka waxaa ugu awoodda badan meesha waa boqoradda, marka waxaa laga dhigtaa boqorad. Bonuskuna madow ha ahaadeen ama caddaan ha ahaadeen, leenka u dambeeya hadday gaadhaan waxay noqonayaan boqorad. Tusaale ahaan, waxaa jirta mar uusan xool ku dhaqaaqi karin haddii uu ku beegan yahay boqorka. Tusaale, hadda boqoradda haddii aan kor u saaro hal gud, waxaa toos isugu beegan waa boqorka iyo faraska. Faraska madow wuxuu toos ugu beegan yahay boqorka, ma dhaqaaqi karo sababtoo ah wuxuu xidhayaa boqoradda, ayuu wuxuu ka xidhayaa boqorka. Faraska madowna sida ayuu ku xayiranya waxaa xayirtay boqoradda. Xitaa haddii uu faraskaasi meesha uu wax ka dilo, uu yaalo mid ka mid a xoolahaaga sida ruugta cad oo kale haddii ay taallo, ma dili karo sababtoo ah uu xayiran yahayba, meelba uma guuri karo ilaa boqorka wadeed laga duwo. Laakiin godka boqorku yaalo, haddii horey hal god loo raro, xayiraaddu way ka degaysaa faraska, wuxuuna awood u leeyahay markaa inuu guuro meel walba u guuro. Okay, haddii aan intaa ka gudubna boqorka sidee lagu qaban karaa? Boqorka badanaa waxaa qaban kartaa boqoradda, maadaama ay gees kasta wax u disho, gees kastana ay u guuri karto ayay boqorka qaban kartaa. Tusaale ahaan, hadda haddii aan godka boqorka u dhow aan keeno boqoradda, boqorku wuu dilayaa maadaama uu boqorku dhinac kasta jiha kasta uu wax u dili karo, hal god uu guuri karo. Balse waxaa jirta in aan ilaaliyo boqoradda. Boqoradda ayaan ilaalinayaa si uusan boqorku u dilin baan ilaalinayaa. Tusaale ahaan, waxaan ku ilaalinayaa ruugta. Saa u jeedaanba ruugtu waxay haysaa ama ay ku beegan tahay boqoradda. Maadaama ay ku beegan tahay, waxa ilaashan ee aan waxba lagu samayn karin waa boqoradda. Markaa sidaa waxay ku tahay ciyaartu checkmate. Checkmate macnaheedu waxa weeye boqorkii ma jiro meel uu u baxsan karo, haba yaraatee ma jirto. Haddii uu boqoradda dili lahaana, waa la ilaashtay oo waxaa ilaashtay ruugga. Waxaad kaloo boqoradda ku ilaashan kartaa xoolo kale. Tusaale ahaan, marka aadan haysan ruugta, waxaad ku ilaashan kartaa bishabta. Bishabta ayaad godka keenaysaa. Godka markaad keentid waxay geesgees ugu beegan tahay boqoradda, sida ayayna ku ilaalisay boqoradda. Waxaad kaloo boqoradda ku ilaashan kartaa bowniska. Tusaale ahaan, bowniska markaad godka keentid wuxuu ilaalinayaa boqoradda, sida ayaadna ku qaban kartaa boqorka. Waxaa laga yaabaa mararka qaar inay xoolihii oo dhan isku dhammaadaan oo ay kuwa soo hadhaan boqor iyo boqorad keliya. Haddaba boqorka iyo boqoradda keligood ma lagu xidhi karaa ama ma lagu qaban karaa boqorka? Haa, waa lagu qaban karaa. Waa inaad boqoradda ku qabatid, boqorkana aad boqoradaada ku sii ilaalisid, sida ayaad ku qaban kartaa. Ciyaartuna win ku tahay ama checkmate. Waxaa jirta marara ciyaartu noqonaysa darow. Darowda macnaheedu waxa weeye labadiina midna ma guulaysan karo, ciyaartiina sidaasi ku gubatay. Markaasina waxay dhacdaa badanaa marka isku soo hadhaan laba xool oo aan xidhi karin boqorka. Tusaale ahaan, waxaa kuu soo hadhay boqorkaagi iyo faras, ama boqorkaagi iyo bishab, ama boqor iyo boqor. Marka intaas isku soo hadhaan, badanaa boqor iyo faras ama boqor iyo bishabi ma xidhi karaan. Markaa taasa waxay keenaysaa in ciyaartu darow noqoto ama ciyaartiisa ku gubato. Labada xool ee markay soo hadhaan boqorka xidhi karaay waa boqor iyo boqorad, ama boqor iyo ruug. Labadaasi hadday kuu soo hadhaan, boqorka kale way xidhi karaan, ciyaartiina darow ma noqonayso. Muuqaalka maanta intaas inooga egyahay. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka fahantay ciyaarta chesstu waxay tahay iyo qaabka loo ciyaaro. Haddii aad doonaysa inaad wax badan ka sii baratana, waxaad soo degsan kartaa appka chesstu. Waxaad ka helaysaa Play Store-ka. Haddii aad ka heshay muuqaalka, like saar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.